madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo aqalka Kongareeska ka horjeedinaya khudbadiisa sanadlaha ah ayaa waxa uu kaga hadlay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda Mareykanka. Warbaahinta Mareykanka ayaa si haatan u muuqata kuwa ka weecday taxliilinta khudbadaha Trump kadib markii arrinaan la filayn ay aqalka Kongareeska ku dhex martay madaxweyne Trump afhayeenka aqalka Nancy Pelosi. Trump ayaa markii uu dhameeyay khudbadii uu jeedinayay waxa uu soo dhaqaaqay goob ka dambeysay fadhiyan afayanka aqalka Kongareeska Nancy Pelosi iyo madaxweyne ku xigeenka Mareykanka Mike Pence, madaxweynaha oo gacanta ku sitay lama nuqul ah khudbadiisa uu jeedinayay ayaa nuqul ka mid ah waxa uu ku wareejiyay madaxweyne ku xigeenka Mr. Pence, halka nuqulka kalena gacanta uu ka saaray afayanka aqalka Kongareeska markii uu waraaqaha ka gudoomay gacanta u soo taagay madaxweynaha si ay u salaanto. Trump ayaa iska dhaqaaqay markii Pelosi gacanta u soo taagay oo ay damacday inuu salaamo. Muuqaalo toos ah ee la baahiyay ayaa laga dheehan karay Donald Trump oo iska indhatiraya salaanta Pelosi. Pelosi ayaa markii uu Trump ka dhaqaaqay waxa wajigiisa laga dheehanayay waji gabax iyo inay la yaabtay sababtoo madaxweyne Trump uu salaami waayay, waana ay dhoola cadaysay. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.